goobtani oo xarunta imtixaanaadka qaranka Soomaaliland isla markaasina maanta si rasmi ah looga dhawaaqay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada 8-aad ee dugsiyada dhexe iyo waliba fasalada 4-aad ee dugsiyada sare isla markaasina ay goob joog ahaayeen badi maamulayaasha dugsiyada waxbarashada Soomaaliland ayaa qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada ku yaala caasimadda Hargeysa oo iyagu u dhagtaagay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee saaka lagu dhawaaqay ayaa markii lagu dhawaaqay waxay telefishanka istaa la wadaageen dareenkooda ku aadan imtixaanaadka shahaadiga ee maanta lagu dhawaaqay iyo waliba sida ay u arkaan qaabka cusub ee xafiiska imtixaanaadka qaranka Soomaaliland u doorkan u shaaciyay imtixaanaadka shahaadiga waxaana ka mid ahaa hadalladii maamulayaasha dugsiyada ku yaala caasimadda Hargeysa sida tan ana xiriirka dadweynaha ee iskuulka Kuweytiga maanta laakiin lagu weeriyay natiijada imtixaanka ee alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan ogalay 8 arday 6 hoose oo ayrka iyo 20 form 4 ka dhamaantood way baaseen darajo fiican way keenayeen alle mahdi aad iyo aad baan ugu hambalnaa dhamaan ardayda waalidiinta iskuulka ba sadex waxaan fariisay 8 arday 8 iyo 4 6 dugsiga hoose dhaxa ayrka iyo form 4 ka ah 20 arday waxaan kan uga dirayaa dhamaan ardayda sanadka dambayl doonta form 4 iyo ayrba inay dadaalaan way guusha ardayda imaanta soo hoysay oo dhamaantood baaseen darajo fiican keenayeen inaad ku dayataan oo dadaashaan dadaal si laba laabtaan iyo waa maxamed xuseen muuse waa maamulaha dugsiga Ilays Awaadan ee primary-ga ah waa kulli aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii natiijada ka soo baxday ee xafiiska imtixaanaadka waxaan hambalyo guud u dirayaa dhammaan ummada Soomaaliland meel kasta ay joogaan iyo ardayda guud ahaanba reer Soomaaliland macallimiinta wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay dhammaantiin waa farxad maanta in aynu hanano guushii aad sugeyseen muddada dheer ardayda dugsiyada sare ee secondary-ga afoonforrada iyo ardayda dugsiyada hoose dhexe ee kalaasida 8-ka dhammaantood waxaan leeyahay waan idin hambalyeynayaa guusha aad hanateen waxa aan hambalyo labaad u dirayaa waalidiinta soo kabcisay ardayda ee soo barbaarisay waxaan hambalyada saddexaad u dirayaa oo ah qaar mudan macallimiinta gacanta ku haysay muddada dheer ee soo kabcinaysay ardaydaasi waxbarashadoodana ka soo shaqeysay in waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada sinaanta ay sintay ama cadaalada ay samaysay ee ardayda guud ahaan la yidhi wax tobtan la yidhi ma jiro wixiidiin waxaan weydiinayaa maadaama maanta lagu dhawaaqay imtixaanaadkii shahaadiga ee fasalada 8-aad iyo waliba fasalada 4-aad ee dugsiga sare dareenkiisa iyo waliba ka iskuulka sida ay ardaydu u faraxsan yihiin oo kale maadaama waxa hadhay natiijada imtixaanka maanta loo yeelinayo natiijada imtixaanka gacanta imika ugu hayo ayaan insha Allahu ta'ala u faraxsanahay natiijada hordhaceedana waxaan u sii sheegayaa bulshada alxamdulillaah maanta si fiican bay wasaaraddu nidaamka iyo barnaamijka cusub ay samaysay aan ugu faraxsanahay ardaydana insha Allahu ta'ala aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan guud ahaan dalka Soomaaliland gaar ahaan dugsigan maamulaha ka ahay ee horseed guud ahaan fariinta aan u dirayo da'yarta waxbaratay Soomaaliland waxa weeyaan dadaal waayo si aad diiminka ardaygu dadaalo ama ilmuhu dadaalo markaas uu mustaqbalka dalkiisa iyo dadkiisa iyo naftiisa wax u qaban karaa kalsooni inuu naftiisa qof walba ku abuuro kuwa imika imtixaanka baxayna kulli imtixaankii koobaad ee ay dhameynayeen ma aha kulli wax weyn jaranjaradii iyo hayaankii waxbarashada ama geedi socodkii waxbarashada way sii wadanayaan kuwa soo socdana waxaan insha Allahu tacaala uga rajaynayaa guul ilaahay subxaanahu watacaala dareenkaygu maanta aad buu u farxad badan yahay waayo waxaa maanta lagu dhawaaqay natiijadii imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland marka kulli dad badan baa waxa ay sugeen inay fulayeen ayaa marka aan waxaan la wadaagayaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gaar ahaan ardayda dugsigeyga ee u fadhiistay imtixaanaadka natiijadii fiicnaad ay ka keeneen iyo marka gudbitaanka ay gudbeen aad baan ugu hambalyeynayaa in kulli sanad dugsiyadka cusbana waa inoo bilaabmaya marka dhammaan dugsigeyga Daaru Tawxiid ardaydii u fadhiisanaysay dugsiga hoose dhexe in ardayda uga shay dhamaan way wada baaseen aad baan ugu hambalyeynayaa waalidkooga iyo ardaydaba aad baan ugu faraxsanahay maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii waxa la yeeriyay imtixaanaadkii qaranka anagu iskuulka ahaan umul quraan aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii farxad weyn bay noo tahay runtii isha maran mariyay ardaydayada aad iyo aad waxaan halkan hambalyo u marinayaa dhamaan ardayda umul quraan hablaya inaba ilaa boarding farxad waxa ah aan halkan uga sheegaynaa in aan arday naga dhacay ama hooseeyaba aan u jirin alxamdulillaah maxamed cumar daariq star tv hargeysa